hadlaysa oo ciidanka booliska ayaa meel xirtay ama wax sameeyay ama shaqo hor istaagay maanta ilaa xalay aan ku arkayay baraha bulshada iyo meelahaas aan ku arkayay waxaan marka rabaa inaan ummada Soomaaliyeed u sheego ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ciidan u soo dhabaradeeyay laba sano oo doorashadaani jirtay waajibaadka ka qaatay doorashooyinkii dalka ka dhacay ee dowlad goboleedyada xarunta xamar iyo meel walba ka dhacay xildhibaanadii la dhaarinayay xildhibaanadii la soo daadgureynayay xildhibaanadii la isu keenayay waxaa ciidan ka shaqeynayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed buu ahaa iska ayaan daro dad mas-uuliyiinihi intay meel soo istaagaan inay yidhaahaan booliiskii baa meel xirtay ama meel sameeyey booliiska Soomaaliyeed isagoo waajibaadkiisa gudanaya oo qarannimada ummadda tan meesha ay ku gaari lahayd ka shaqeynaya in muxuu ahaa waxyaabo aan raalli laga ahayn oo muxuu ahaa aan sumcadooda iyo sumcadda shaqadooda toona labada wax dilaya inaan marka ka jawaabno ayaan u diyaarnahay ciidanka shalay galab oo aanu joognay muxuu ahaa teendada anfisiyooni oo aanu u diyaar garoobaynay hawsha doorashada culus ee maanta dhacday ee sanadka lagu dooranayay howlaha doorashaduna howlo sahlan maaha mas-uuliyadda booliiska saaran waxa weeye maalin ka hor inay meesha tagaan inay baaraan inay eeyageeyaan inay liisaska dadka musharaxiinta iyo ergada imaanaysa iyo muxuu ahaa senatariska imaanaya iyo meediyaha dadka ka imaanaya iyo dadka sharafta badan ee lasoo casumay inay u diyaar garoobaan liisaskooda haayaan basas ku soo qaadaan iyagoo ay leeyihiin ka soo qaadaan akademiyada ka soo qaadaan fisiyooni amnigooda ilaaliyaan waxaasaa ku shaqo annagoo ku mashquulsan shalay mar waa noo yimaadeen annagoo ku shaqeyna weliba aragtida guddoomiyaha kumeelgaarka ah muxuu ahaa aqalka sare iyo aqalka hoose laakiin shalay shaqadaanu hayna waxay ahayd aqalka saraanu kuma mashquulsanaan aqal hoose maba aanaan gaarin hawshiisii kuma aanaan jirin iyada baraanu u diyaar garoobaynaa marka inaanu meesha amnigeeda ilaalino in sidii ayaantii hore hobiyaa lagu soo tuuray la oran inaan la oran meesha wax la dhigay hawl adagana ku ahayna shalayto mar waa ii yimaadeen guddoomiyaha oo muxuu ahaa aqalkoose markaa waxaanunu sheegay inaanu hadda ku mashquulsannahay muxuu ahaa hawsha maanta senatka la dooranayo biraan ku mashquulsannahay aanuna usoo jeensan doono iyagana maalintooda albaab laga xirtay iyo meel laga eriyey waajibna naguma aha aqoonteedana ma dadka muxuu ahaa aqoonyarina nalakuma tuhmaayo waayo aragnimo nalakuma tuhmaayo intani in sahlan maaha in yar maaha waa inaanu muddo badan kasoo shaqeynaynay waxaanu islahayn intaa ka badan baa booliiska sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo waxqabadkiisii waxaa laga yaabaa maanta tan dhammaatay ee hadda noo dhammaatay oo galab maanta lagu soo kala tagay oo doorashada ay dhammaatay iyagu xalay oo dhan iyo maanta oo dhan cidda taagnayd basaska guraysay waraaqaha saxaysay amniga ilaalinaysay iyagay ahaayeen waxaan isleeyahay ma mudna in muxuu ahaa siyaasada isdiidan iyo niman dana leh iyo mas-uuliyiin saar ah inay sidaa u hadlaan waa iska ayaan daro taas ahayd midda labaad aan rabaa inaan waadixiyo oo la sheegay waxa weeye fillaa Hargeysa la xirtay dadkii baa laga eriyey dadkii baa loo diiday fillaa Hargeysa booliisba ma ilaaliyo ciidamo kalaa ilaaliya aniga haddaan galaa aniga fasxalaanba ma geli karo maantana shaqa kama socon guddoomiyaha kumeelgaarka aqalka hoose shalay nala joogay wuxuu yidhi meeshaasi amni maaha waa ka soo guurnay teendadaanu shaqadeennu ku qabsanaynaa halkaanaanu usoo guurnay marka saaka cid meesha joogtay oo anagu aan noognay malaha sideedana ciidamo kalaaba ilaaliya annagu markii fadhi jiro kal fadhi uu jiro ayaanu waxaanu gaarnaa baarnaa miyna baarayaal geynaa ciidan booliisa hore ilaa soddona geynaa oo amniga xildhibaanada intay meesha ku jiraan ilaaliya markay kasoo baxaanna waa kasoo baxnaa ciidan booliis oo meel xirtay ama joogay ama maanta shaqaba kulehna ma jirto in dadka marka la maran habaabiyo oo muxuu ahaa waxaan jirin loo sheego oo la yidhaaho hebel baa halka xirtay
taliya halkay istaagay taliyo ma aha askari police oo stop taagan ama mataqan bar control taagan ma aha waa masuul qaran hawlo ka waaweyn oo dalkan amnigiisa iyo doorashadan isay ku dhamaan lahayd baan ku mashquulsanahay baan ku aad ugu mashquulsanayn waxaan uga mahadcelinayaa umada Soomaaliyeed si ay noola shaqeeyeen oo maanta ay noogu dhamaatay alxamdulillaahi rabbil caalamiin berina waxaan rajaynaynaa sidaan oo kale in ilaahay noogu dhameeyo oo waqtigan waqtigiisa aanu iswareysano bal inta caawa waxaanu u soo jeednaa inaanu teendada habeen barki la tago eeyo la geeyo la baaro boliis joogo la kontaroolo waraaqaha liiska imaanaya dadka imaanaya anaga waxaa noo soo gudbaya guddoomiyaha ku meel gaarka ah iyo xogayaha guud aqalka sare iyo aqalka hoose sidii maanta la yeela la yeelaya ummadda Soomaaliyeed haystajiso wararka meediyaha muxuu ahaa aan fiicnayn oo dalka iyo dadka iyo diintaba u fiicnayn hal iska daayo bil ramadaana lagu jiraa tobankii u dambeysay baa lagu jiraa dalkeenna iyo dadkeenna aanu u turno mas-uuliyadda aanu qaadanay oo aanu haynana aanu ka run sheegno dana yar yaro siyaasadooda isdiidan inaanu intaasoo ceeba ama duruub ama wax dembi naga raaciyaan samayno ma rabno waxaan ilaahay u rajaynayaa in beritora sida ay maanta noogu dhammaatay ay noogu dhammaato iyadoo wax dhibaato ahaan jirin kadibna aanu u gudanno ciddii dambe oo doorashada galaysa shacabka Soomaaliyeed waa mahadcelinayaa ciidamada boliiska hawshay qabteenna aada iyo aadaan uga mahadcelinayaa anigaa mas-uul ka ah markaas sidaas